siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Kuuleed ayaa kulankii ugu horeeyay shirka golaha wasiirada codka kalsoonida lagala noqday shir gudoomiye waxana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka arrimaha amniga talaabooyinka baarlamaanka uu ku riday xukuumadii qeyre wasiirka wasaaradda dawrafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankooda uga hadleen iyo ajandayaasha kulanka golaha wasiirada waxa uuna sheegay in si gaar ah looga hadlay sidii loo sii wadi lahaa howlihii xukuumadda isla markaana waxa uu aad u bogaadiyeen xubnaha golaha wasiirada shaqadii adkeed ee horkarnimada ahayd ee Rasaare Xasan Cali Qeyre oo hore u soo qabtay shirka sidii caadiga ahayd waxaa looga hadlay ajandayaashii hadii jeer taagnaan jiray ee ugu horeeyay dabcan warbixinta amniga dalka sidoo kale xaaladda dalka ee COVID-19 iyo sidii dalka dib loogu furi lahaa waxaa kale oo looga hadlay sii xoojinta howlaha xukuumadda wado maadaama shirayto go'aankii golaha shacabku qaatay xukuumadda kalsoonida laga gal noqday ilaa inta xukuumad kale oo xilka kala wareegta laga soo dhisayo in howlaha dawladda sidoodii ay ahaadaan oo la dardar geliyo goluhu wuxuu ugu horeynba ammaanay runtii waxqabadkii iyo soo jeedkii iyo howlkarnimadii iyo qorshihii fiicnaa ee uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa aad iyo aad loo ammaanay loona rajeeyay khayr iyo future wanaagsan kaalintiisii hogaamineed ee dhanka kale shirka golaha wasiirada ayaa waxa ay ka soo saareen jawaab u ahaa baaqyadii adka ee Mareykanka iyo midowga Yurub ee u socday madaxweynaha iyo baarlamaanka kuwaas oo looga soo horjeeday xilka qaadista ra'iisul wasaare Qeyre golaha wasiirada ayuu sheegay Maareeye inay ugu baaqayaan saaxiibada Soomaaliya ay ula jeedaan beesha caalamka inay ilaaliyaan madaxbannaanida dalka hanaanka talooyinka ay siinayaan dowladda ay u marsiinayaan marinada diblomaasiyadeeda golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyay taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagantahay dowladda Soomaaliyeed ee siyaasad leh horumarin leh dhaqaale leh ee amni leh ayaa golaha aad iyo aad u bogaadiyay haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missioniska iyo dowladaha aanu saaxiib ka nahay inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dowliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan channelka diblomaasiyadda ay u maraan waa kulankii ugu horeeyay golaha wasiirada kalsoonida oo kala laabtay baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaana hadda muuqanaysa in ay howlaha golaha wasiirada ay si kubeel gaar ah u sii haynayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada oo idoona dhawaan madaxweynaha Soomaaliya oo xilkaasi u magacaabay siyaasiyaha wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Kuuleed